xaaladda caafimaadeed ee doctor xabeeb ayaa si aada looga deyrinaya saacadihii aynu kasoo gudubnay tanina waxay daba socotaa kadib tobankii bishan oo ay ku asteysneed maalinta dhimirka caafimaadka adduunka oo uu ku sugnaa goob markaasi ay ka dhaceysay xafladda emaalinka ee xanuunka dhimirka iyo caafimaadka maskaxda si aada loo xusaya ayuu sheegay in mar quraa ay la soo diristay arin lama filaana waxaana uu dareemay xanuun aada u daran iyo in qayb ka mida jirkiisa ay ku furmeen dhiig aad u badan waxa uu sheegay in iminka qeybtii ugu horreysay ee xanuunkiisa ama xaaladiisu ay noqotay in uu dareemayo in uu jareynayo sidoo kalena lagu yeri in jirkiisa qeybo ka mida dhiig aad u badan ayaa ku firmay waxa uu sheegay in marxaladda xigta ay noqon karto in strocg uu ku dhufto in sidoo kale jirkiisa qiibo ka mida ay qalalaan ama howlgab ay noqdaan oo ay joojiyaan howsha eedhaqdhaqaaqa si kastabaa noqotee doctor xabeeb oo aynu ognahay marxaladihii adkaa ee uu soo maray siiba duruufihii adkaa e uu kusoo shaqeeyey muddo afartan sano oo xanuunka ee markaasi dadka qaba xanuunka dhimirka uu la tacaalaya sidoo kalena uu sheegay in uusan wax tacaba ka sameyn intii uu waday howsha markaasi adeega dadweynaha haddii ay noqon lahayd la tacaalidda bukaanada qaabadhimirka iyo xaaladooda oo si gaara daryeelkooda uu ku jiray muddo afartan sano doctor xabeeb waxa uu ka dalbanaya dadka muxsiniinta iyo dowladda soomaaliya in ay u suurtageliyaan in dalka dibaddiisa wax looga qabto xaaladiisa caafimaadinta ay goor goor tahay waxaay dadku si aada uga danqadeen hadalladiisa oo ay ku jireen baroor iyo shalaay waxba ma tari doono waxaa dhici doontaa in tacsideeda ay cirka isku shareerto haddii antii rabbi ay ugu timaaddo inta aan heerkaasi gaarin waxaan doonayaa buu leeyahay dadka muslimiinta ah ee ahlukhayrka ah inay i gurmadaan oo ay si weyn igu garab istaagaan in aanu helo daryaal caafimaadeed oo aad u wanaagsan oo tayale buu leeyahay dalka dibaddiisana layii qaado allah ayaa wax daweeyaa run ahaanti aniga ahaanteeda aad ayay ii dhibtay oo aad ayaan oga danqaday xanuunka doctor xabeeb waynu ognahay waa nin si mutadawacnimoa oga shaqeeya howlaha caafimaadka sidoo kalena waxa uu qabtaa howl aad u culus oo ah la tacaalida dadka dhimirka la oo inta badan uu isku howliyey isaga oo shaqhsi bini-aadan ah islamarkaana taba daran oo imika waayeel ah uu ku jiro howshaasi adag ee uula tacaalaya dadka dhimirka ka xanuunsan waxaa uu sheegayaa doctor xabeeb in waayihiisii ugu dambeeyey in uu kusugnaa magaalada muqdisho inta badanna uusan weligii dalka dibaddiisa aadin waxa uu sheegay in xarunta caafimaadeed ee imika kusugan yahay maamulaha ka yahay in xaruntaasi uusan wax dhaqaale ah ka sameyn waxaana mar walba uu aha shaqhsi u taagan caawinta dadkiisa inta karaankiisana isku howlin jiray sidii uu ula tacaali lahaa dhibaatada haysata dadka dhimirkala raad wanaagsan oo uga tegi lahaa maantana adduunku run ahaantii qofka inta uu adduunka joogo wax tarkiisa in la qiimeeyo aad ay u qurux badan tahay oo la maamuuso haddii wax loo qabanayo wax la taro inta uu ifka ka tegin haddii uu ifka mari ka tago wax tari mayso in qofkaasi wanaaggiisa la shasheego in laga hadlo waxa uu soo qabtay wanaag iyo samaanba waaa maanta dadku ay haystaan buu yii dcor xabeeb waxay haysta janis aad qaali u ah oo ah in ay ii abaalgudaan oo ay siiyaan mirihii aa soo tabacaday soo beertay lya taaso a inaa wakti badan soo geliyey dadaal badanna soo geliyey xoog i maalbana aauhoray nafteeda in aan wax ka qabto dhibaatada caafimaadeed ee bukaanada qaba dhimirka ee ku nool magaalada muqdisho eenawaaxigeeda buu leeyahay doctor xabeeb adan dadka badankood waa ay yaqaanaan ee muqdisho ku sugan waa ditoore takhasus wanaagsan u leh xanuunada dhanka dhimirka waxaana uu ditoorka aada isugu howliya sidii uu wax ooga qaban lahaa dhibaatooyinka ay qabaan dadka dhimirka la waynu aragnaa mar walba daryeelxumada ay la kulmayaan qaar ka mida dadka dhimirka la waxaana inta badan dayeeo daryeelxumadooda ka mid ah in silac iyo layac ay banaanada u jiifaan oo xilyada qaar ay la kulmaan jirdil in sidoo kale ay la kulmaan daryeelxumo nafaqadarro ehelkii iyo dadkaasi dhalayna ay soo deyriyaan oo ay kasoo jeedeen aanirahde y iska soo cagaajiyaan qofka marka dhibaatadaasi ay la soo deristo oo takoor aada u weyn qofka uu la kulmayo balse xaruntiis ayaa waxaay ahayd xarun si weyn uga qeyb qaadatay in ay u daweyso dadka dhimirkal niyadana ay markaasi dadkaasi dib usoo celiso caafimaadkooda iyadoo dadaalo badan lagu bixinay habab kaladuwana la raacayo o kaqeybqaadashada daweyntaqaar kami dadadmwadaw dioraha waxaan urajeynn in all subaana watacaala caafimaadtmo deeg deeqo sidoo kale dadka wax siiyey waxaanu rajeyneynaa in si weyn oga qeyb qaadan doonaan gurmadka dictor xabeeb dadka aanu waxba haysan waxaa ay keliya keliya ay samayn karaan oo inay u duceeyaan dictooraha in allah subxaana wa tacaala uu caafiyo in allah subxaanah wa tacaala ay u soo bariyaan ducadoodana ay ku kaalmeeyaan maadaama uu yahay xubin aada muhiim u ah bulshada iminkana uu yahay dakhtar takasus fiican u leh arrimaha caafimaadka islamarkaana dibuudhiska dalka soomaaliyeed si weyn uga qeyb qaadanaya kaabayaasha caafimaadeed ka qeyb qaadanaya kobacooda iyo tayeyntooda waana xubin aad muhiim ugu ah fariinta yaduna waxay ku socotaa xubnaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed dadka maanta yaqaana magacyo muuqba aada u garanaya dictoor xabeeb run ahaanti e faalo halkani e ma qaadayso oo isaga aynu ka sheegi karayno waxaase dadkaas intooda badan ka codsanaynaa inay caawiyaan xaaladihii adkaa ee uu soo maray ee uula soo maray bukaanada dhimirka la marxaladii kala duwanaa soomaaliyeed ee usoo joogay isaga iyo maanta oo dhibaatadaasi ay haysataa islamarkaana iminka uu sheegayo in qatar ugu jiro in strocg uu kusoo boodo isla markaana xaalad degdega oo i c u qeybta gurmqeybta deg dega la geeyo la dhigo taasi waxaa ka haboon haddaba waxay yirahdeen prevention is better than qe ka hortagu waxa uu ka wanaagsan yahay boqol iyo kun iyo kow jeer daweynta waxaana haboon dhibaatada intaaysan jirkiisa ku fidin in doktoorahaasi la caawiyo wax loo qabta alla ayaa wax caafiyaa alla subxaanah watacaalaana loo baryo si uu oga dulqaado xanuunkaasi waana rajeynayaa muuqaalka aad ka bogateen saxiibadaeenu jecelnahay o guud ahaa intaayan kusoo gabagabayneynaa muuqaalkeena maanta hadi imika a gusoo bita subribenanalanlgare sidoo kale low usheergare asxaabtaada e, bogagooda kala duuwan waaarae iaaaaoqamwaaakuu raenna inaad in, ka boga doonwayaabadaausoo gubidoon hadiwey e, raal ka noqdo waad kumahadsantiiin saaxiibayaal e, maamus media production waaa idikatagaynaa sidaa iyo سلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته